اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله مغلقا واحد وكسعودا إن شاء الله تعالى قريقا قولا مكدر انتي دباطو مشكلة اسكو دا ريركي أو اسكو قيلين ايا حنونو يعني قريقا أو مركاسي آد نظامي أو آد هقاجي أو آد غصو نقوني isaga isku dhaxyaacsan yaani ur oo markaasi aadan ku ogaan jirin oo guriga kaaga dambaysa codad guriga ma ka dhax maqleysa dhibaatooyin kala duwan guriga ma ka haystaan ilaahay subhanahu wa ta'ala guriyeena safala nooga dhige sidoo kale ma arkaysa cudurro xanuuno tiro badan oo gurigaan ka dhamaaneynin hanoqdan ku nerve systemka dadka ilmihi la isku dhaxyaacsan yahay marka beel wax badan guriga ma ku aragtaa qarow fara badan oo ilmihi soo qarwayaan dadkii aad arkaysid waxyaabo socod iyo waxyaabo yaani qofka argagax gelinaya qadii ama caruurta dii la seexiyo ay soo kacayaan soo ararayaan reerkii oo iswada khilaafsan isku dhacsan oo yaani deganaanti xasiloonidi ka wada tagtay intaas ma ku aragtay gurigaaga oo ma ka jiraan intaas oo dhan waxay tilmaan u yihiin Umar ama nooc loo yaqaano yaani jinka guriyaasha degan yaani Umar ayaa la yiraahdaa waa kuwa xunxun oo guriga kula amira ama kula degan ama jinka caadiga ee dadka dhiba ama markaasi xasad guriga ku dhacay ama markaasi il ku dhacday ama markaasi guriga ay joogto yaani ama ay ka buuxdo yaani energy on negative oo yaani saliba oo xun ayaa guriga ka buuxo energy barakeysan ama markaasi naf barakeysan ruux barakeysan guriga kuma jirto oo yaani guriga oo dhan wada shariir ayuu noqday oo sharti ayaa ku badatay oo shayaadiinta ayaa guriga wada buuxisay hadaba maxay tahay wadada kaliya oo aan kaga cayrin karo kaga sifayn karo taaqadaasi ama energygaasi yaani xun ee gurigaaga ka buuxa ee gurigaaga qasaya dhibaateynaya ee problemki isku dirki qayladi dagaalki yaani cabsidi kale oo shayaadiinta kale u dheereed ee urki aanan markaasi kaarisan karin sideen markaas guriga uga nadiifiya oo aan markaasi uga hagaajiya waxaan isticmaalayna insha Allah ta'ala qab fudud oo iska sahlan insha Allah maalin kasta oo khamiis ah iyo maalin kasta oo jumaa baad al asr ayaan insha Allah ta'ala tariiqadan yar iska fudud aan sameeyna barnaamijkan insha Allah ta'ala waxaad wadaysaa ilaa xaaladda guriga ay normal ku soo noqoto oo ay caadi ku soo noqoto lacalo waxa laga yaba jumada iyo khamiista koowaadba in problemka guriga aad iska xasilo oo wax walba okay noqdaan ama jumada iyo khamiista kale ay kugu darsanto hadba yaani waxay ku xiran tahay xaaladda iyo markaasi guriga ay ka jirto sida ay tahay dariiqada waxay tahay in la daaweeyo xanuunkan dhibaatada ah ee guriga ku dhacay yaani guriga waxa ku dhacay xasid ama il ama sheeydaan ama umaartaasi guriga xun ayaa gurigi dhibaateynaya sidaan guriga ku daaweyn karnaa ku hagaajin karnaa weeyaan marka wax culus ma ahan jumada iyo khamiis kuwada laga yaabaa inay ku sahlanaato dariiqadan ama qaabka raacid ama khamiista labaad iyo jumada labaad ama saddexaad ama hadba yaani inta aad wadi kartid yaani aad wadaysa ilaa aad ka dareentid istiraaxa yaani gurigaagiin waxa xasilay oo dhibaatada ka dhamaatay dariiqadu waxay tahay waxaad soo gadanaysaa ama aad soo qaadanaysaa unsiga cad ama unsiga loo yaqaano yaani miskil abyad loo yaqaano bakhuurkaasi ayaad soo gadanaysaa oo aad la imaanaysaa unsiga insha Allahu ta'ala waxaad shidanaysaa maalinta khamiista iyo maalinta jimcada baad al-asr ayaad horta guriga ku shidaysaa insha Allah guriga marka rubisaa ama nus saac oo kale ayaad guriga markaasi ku uuminaysaa taaqada in yar ayaad u fureysaa si isbeddel u dhaco oo yaani guriga yaani energy xumaa saalibka ah uga baxo oo hawo fiican ay guriga u soo gasho oo khayr u soo galo marka inta aadan shidin unsigaasi ama unsiga miskiga cad inta aadan shidin waxaad marka hore ku akhrinaysaa insha Allah ta'ala afartan iyo koow oo suuratu idha zulzilat ayaad ku akhrinaysaa waxa samayn kartaa hal mar oo mujmal ayaa markaasi ku akhri kartaa oo inta aad soo gadatay oo dhan hal mar aad ku akhrinaysaa ama waxa samayn kartaa inaad markaasi maalin kasta ama galab kasta aad isticmaalaysid yaani labada galab ee khamiista iyo jimcada aad isticmaalaysid ayaad ku tufi kartaa markaasi dib u bilaabi kartaa ama hal mar ayaad markaasi caagi ee kugu jira unsiga hal mar aad inta markaasi ruqyada ku tuftid insha Allah ama suratu zulzilat markaasi mar walba markaa dib ayaad u isticmaalaysaa hadafkan wuxuu yahay in guriga laga ceyriyo oo aad ka saartid dhamaan yaani jinka Umarka jinka yaani guriga degan ee mudiga dadka dhibaya isha iyo xasadka iyo waxa soo dhan yaani in guriga ka saartid oo ay guriga markaas insha Allah jumcada iyo khamiista koowaad ba laga yaabaa in Ilaahay subhanahu wa ta'ala oo aqbal kaaga dhigo oo ay ku shaqeyso insha Allah hadii ku shaqeyso jumcada iyo khamiista kale hadii kale wad sii wadaysaa insha Allah ta'ala ugu dambeyntii insha Allah ta'ala waad ku guuleysan doontaa maalmaha kale insha Allah ta'ala waxaad sameynaysaa guriga ayaad nidaaminaysaa oo xaqiiqaysaa
ood markaasii hagaajinaysa ood markaasii nidaamkiisa ka shaqeynaysa ee sidoo kale waxaad sameynaysa insha Allah guriga waxaad ku shadeysa suuratul baqara subaxii ama galabtii labada waqtiba yaani aad awoodi kartid yaani TV ga ama telefoonka ama radio oo kale ama MP3 inta aad shidid ayaa suuratul baqara guriga tashkiil uga sameynaysa sidoo kale inaad markaasii laazimtid salaadaha waqtigooda yaani guriga hadii salaad aan laga tuganin oo dadku taraki salaad ay noqdaan ama salaadii ka gaabiyaan guriga shayaadinta way ku badanaysa sidoo kale waxaa muhiim ah guriga in subax walba ama qofka subax walba akhristo adkaar subax wal masa guriga lagu akhriyo ama ku shidid ama adiga aad akhrisatid insha Allah ta'ala iyadana waxay qayb ka noqonaysa in markaasi energy-ga xun guriga aad ka saartid insha Allah ta'ala naf'i fara badan ayaad ka heli doontaa bukhurkaasi miskiga cad hadii aad markaasi guriga ku shidid naf'igeeda insha Allah waad dareemi doontaa gurigaadana waa xasili doona insha Allah intaas ay ku keenayna insha Allah ta'ala hadii aan asimnay ilaahay agtiisa ka ahaatay xaggiisa ka timid hadii aan khaladnayna fa min nafsi wa shaytan adigana dugso gaaray muqaalka la igaray saaxiibada la wadaag ilaahay subhanahu wa ta'ala shayadinta iyo cadowga Allah naga wada qabtay.